kasto waxa ay ka tirsanaysaa waxa ku cusanay Ilaahay dirtiina ii saamaxdo hadda anigu wax ka tirsanay Ilaahay dirtiina baan u saamaxayaa xildhibaan barqad jaamacad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu caafiye cid kasto wax ka sheegtay xildhibaanka ayaa geesta kalena bulshada ka dalbaday kana codsaday in ay iska caafiyaan xildhibaan barqad jaamacad Batuun ayaa hadalkan ka jeediyay dahfurka masjid cusub oo laga hirgeliyay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Kolebaan uu mas'uul baan ahaayo cidii dhow iyo cidiga fogba intaada waa la isu gafayaa. Cid kasta waxay ka tirsanaysaa waxa ku cusanay Ilaahay dirtiina ii saamaxdo. Hadda anigu wax ka tirsanay Ilaahay dirtiina baan u saamaxayaa. Waxaan jeclahay quruxda iyo qiimaha masaajidka loo yahay nadaafadiisa in la ilaaliyo. Shekhadarna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro midhaha. waxaan is leeyahay rabadaanteedana waxaan ugu fadhiyi doonaa xalqado fara badan oo ka takharuja masaajidka oo barta culuumta kala duwan ee sharciga khadaru juhdigaadna bartaa ka wad garabkaagaanu taagane wixii kale baaqi noqda bulshada looga baahdana barbilowgeed inu yeelan doonaa ilaahay subxaana wa tacaala suu khayr ku jira inu waafajiyo dembigeennana allaha dhaafo masaajidkana allah inoo wanaajiyo waxaan salaamayaa xubayaha guud ee xisbiga ucid oo isaguna inala jooga madasha oo martiino ah inteena kalena xaafadeenu nahay xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV Hargeysa.